magaalada burcaayo waxaa si rasmi ah uga furmay koob loogu talagalay in lagu tartansiiyo kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo tiradoodu gaadhaysay 24 kooxood. Kooxahan ayaa waxaa qoray tuurka daafurka labadan kooxood ee ugu horreysay isku haleelay Goodyear FC Faransiis. ciyaarta labadan kooxood dhex martay oo muuqatay mid labada kooxoodba weerar iyo weerar celis ay isku ahaayeen ayaa iyadu ahayd mid xiiseheeda leh oo fudud isku dareen labadaasi kooxood. ciyaartan oo ku bilaabantay waji xiisale ayaa bal waxaynu wax ka weydiin doonaa tababarayaasha labadan kooxood, mid kastaba saanada uu sito iyo rajada uu qabo. wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo hirgelinaysa tartankan oo ka qabsoomaya gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya magaca naadiga booliska ciidanka tababarihiisii, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa kooxaha kasoo qaybgalaya tartankan. waxaan kaloo aad iyo aad usii hambalyeynayaa kooxda magaceeda ku hadlaya Goodyear. waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu tartankaasi noqdo mid midho dhala. waxaa maanta aanu ka qaybgalay wareeg heer caalamiya oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer daadihinayso kooxdeeda magaceeda Faransiis. koobka heerka kubadda sare eeda gobolka Togdheer, kaasoo si aad iyo aadan ugu qabsoomay. haafkii hore ee ciyaarta ayaa waxaa gool rikoodhaha ku hoobsaday shabaqa kooxda FC Faransiis, kabtan Xasan Ayaale oo ka tirsan kooxda Goodyear. ciyaartuna waxay taagan tahay hal iyo eber ay ku hoggaamineyso kooxda Goodyear ee ku ciyaarta magaca booliiska ee gobolka Togdheer. in yar aynu ku nasano wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo baliyaduna dhankooda faahfaahin ka bixinaysa koobkan ay u qabteen kooxaha heerka koowaad. maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 24 sanadka 2018-ka waxaanu ka wasaar ahaan ka furay tartankii ugu baaxadda iyo mugga weynaa muddadii wasaar ahaan aanu ka howlgelinay gobolka Togdheer, iyadoo waa horyaalnimadii kubadda cagta naadiyada heerka koowaad. waxa weyn 24 naadi. magaca koobkan u bixinay waa horumarka iyo dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer iyo isku xirkooda gobolka Togdheer. maanta waxa uu ku maamusan yahay isku duubnaan iyo wadatashi iyo walaalatimo ciyaartooda gobolka Togdheer, taasoo aan soo celinay haddana haysid waa dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer inay dardar geliyaan ciyaarihii ay hore u yaqaaneen ee gobolka Togdheer. gobolka Togdheer sidii degdeg ku dhigi lahaayeen rooga, waxaan leeyahay way sugayaan dhalinyaradii gobolka Togdheer. maantana waad aragtaan in ciyaartii ugu qiimaha qandayd ugu bilaabantay gobolka Togdheer wareeg qiimeeya qaaya leh, iyadoo wareega haddaan isduwaha ahay leedahay gobolka Togdheer aan cid alaalay cid iga gacan qabatay ama wax iga tartay aana jirin. anigu kays ahaan shaqsi ahaan aan u qabtay wax kastoo ku baxaya iyo wax kastoo noqon doono aan magacayga maamuuska wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha haddaan nahay aan ugu qabanay, iyadoo ah shirkadaha iyo kuwa gobolka Togdheer iyo kuwa waaweyn iyo kuwa yarbaan ugu baaqayo inay gacan qabtaan dhalinyaradooda oo magacyo maamuus u sameeyaan wixii aan uga baahno wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dhiirigelinta gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan. dhinaca kooxda FC Faransiis ayaa isku day iyo dadaal badan ay u gashay sidii ay isaga soo jari lahayd goolkaasi lagu leeyahay, ayaa waxaa si farshaxanimo ku dheehantay goolkii labaad ka daba keenay kooxda Goodyear uu dhaliyay Cali Westgate. waxaana ciyaartaasi ku soo dhammaatay 2-0 ay kooxda Goodyear ku hoggaaminayso daafurka koobkani loo qabtay kooxaha heerka koowaad. maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga badda cas 24 tv burco.